madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markuu arkay aqoonteeda kartideeda iyo waayaragnimadeeda markuu ku qancay inay hanan karto mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markuu sameeyay la tashi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay in Dr. Luur Jirde Xuseen Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato gudoomiyaha guddida mihinadlayaasha caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtidiisa ku yiri waxaan uga mahadcelinayaa gudoomiyihii hore ee mihinadlayaasha caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii uu hayay xilka qaran wareegtida kasoo baxday qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi